kusoo dhawaada warka habeenimo sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saarkum beelka furada wararka ugu dambeeyay waa habeenimo khamiis oo galay socodba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah salaad cali jeel oo 10 sano kadib xil muhiim ah loo magacaabay madaxweyne farmaajo ayaa xil muhiim ah ku sharfay siyaasi salaad cali jeel oo kamid ahaa siyaasiyiinta aadka u taageera madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa si hoose loogu magacaabay safiirka dowladda soomaaliya u fadhin doona dalkaasi jabuuti siyaasi salaad cali jeel ayaa rajo weyn ka qabay inuu kamid noqdo golaha wasiirada cusub ee soomaaliya ee uu dhowaan soo magacaabay ra'iisul wasaare roble balse waxaa loo sheegay in la siin doono safiirtaas oo markii dambe looga dhabeeyey madaxweynaha ayaa ii gartay inaan noqdo safiirka soomaaliya u fadhin doona dalka aan walaalaha nahay ee jabuuti waxaana ku mutaystay dowlad jaceylkayga iyo shaqadii aan dalka u soo qabtay 4 sano ee madaxweyne farmaajo ayuu yiri salaad cali jeele intii aan ahaa la taliyaha madaxweynaha iyo ka horba si hagar la'aan ahi ayaa ula shaqeeyey waxaana laygu abaalguday in dalka ugu dhow soomaaliya oo weligiisna garab taagnaa aan u matalo dowladda ayuu hadalkiisa si raaciyey ambaasador salaad cali jeele salaad cali jeele waxa uu si indha la'aan ahay u taageeray madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo muddada uu xafiiska joogay waxa uuna dagaalka ugu badan ku qaaday siyaasiyiinta ka soo jeeda beeshiisa iyo sidoo kale danaha beesha uu ka dhashay dad badan ayaa taageerada salaad ee farmaajo iyo inuu ka soo horjeesto madaxweynayaashii hore oo ku qabiilka ahay ku macneeyey in soomaaliya ay ka gudbayso qabyaaladda una gudbayso siyaasad ku dhisan dan iyo isxulufaysi balse dadka qaar ayaa u arka in salaad cali jeele taageerada madaxweynaha soomaaliya uu siiyey ku waayey sumcaddiisa dadkiisa iyo in badan oo ka mid ahay taageerayaashiisa kadib markii si indha la'aan ahi farmaajo ugu taageeray qaladaad badan dhinaca kale haweeney ilmo yar xaday oo lagu soo bandhigay magaalada Kismaayo ciidamada booliiska Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku soo bandhigay haweeney ka tirsaneed shabakad ka ganacsata caruurta taasoo xilliga lasoo qabanayay wadatay ilmo yar oo ay soo xaday haweeneydani oo magaceeda lagu sheegay Samiire Xasan Maxamuud oo booliiska baaritaano ku sameeyey ayay sheegeen inay ka tirsaneed shabakad ka ganacsata caruurta yaryar waxaana lala soo xiray haweeney kale oo ay sheegtay inay gacan ku siisay falkaasi gabadhan ayaa igu tiri ilmaha qaad waxayna ii tilmaamtay meel haddii aan geeyo la iiga iibinayo $5,000 markii aan geeyo halkii lagu ballamayna $2 ayaa la ii tuuray ayay tiri Samiira Shamso Shiikh oo ah haweeneyda kale ayaa beenisay hadalka Samiira iyadoona sheegtay inaysan wax ku lahayn arrintaasi taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo Gaashaanle Warsame Axmed Geelle oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in saldhigga booliiska xaafadda Madiina lasoo gaarsiiyey kiis ah wiil yar oo la xaday ciidamada booliiska waxay sameeyeen howlgallo lagu baadi goobayo wiilka yar intii uu socday baaritaanka ayaa waxaa helnay xog sheegaysa in wiilka magaalada laga saaray ayuu yiri Gaashaanle Warsame Axmed Geelle sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in ciidamada booliiska oo kaashanaya shacabka ay soo qabteen haweeneyda wadatay wiilka isla markaasina laga soo qabtay meel 5 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose haweeneydani markii aan waraysanay waxay inoo sheegtay in canuga la rabay in laga ganacsado isla markaasina loo ballan qaado in la siiyo $5,000 ayuu yiri Gaashaanle Warsame Axmed oo intaasi ku daray in ilmihii yaraa ee lasoo xaday lagu wareejiyey waalidkii dhalay arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli kooxo ka ganacsata caruurta ay muddooyinkii dambe ku soo badanayaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya haba ugu badnaatee magaalada Muqdisho dhinaca kale madaxweynaha koonfur galbeed oo magacaabi sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa magacaabay Cumar Taliyaha howlgelinta ciidamada daraawiishta koonfur galbeed u magacaabay ninkaasi Cumar lagu magacaabo wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Lafta Gareen ayaa waxaa Cumar taliyaa howlgelinta ciidamada daraawiishta koonfur galbeed loogu magacaabay Aadan Xareed Cumar xog xasaasi ah wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka dhacay xaafada ka tirsan magaalada Muqdisho isla markaasina halkaasi dad askar ahi lagu dilay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku dagaalamay xaafada ka tirsan magaalada Muqdisho sida ay sheegeen ilo wareedyo goobta ku sugnaa xaafada buundooyinka ee ka tirsan degmada Waaberi ayay muddo kooban israsaaseen ku dhex martay 2 ciidan oo ka tirsanaa kuwa dowladda waxaana halkaasi ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh 2 ciidan oo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa israsaaseen xooggan halkaasi ku dhex martay inta la xaqiijiyey 1 askari ayaa ku dhintay sidoo kalena mid kalena ayaa ku dhaawacmay iska hor imaadka mana la helin
wax faahfaahin ahi oo ku saabsan sababta keentay isku dhaca dagaalka labada ciidan maadaama ay ka gaabsadeen ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in isku socodka dadka iyo gaadiidka uu hakad galay daqiiqado kooban, balse markii dambe ay wax walba caadi ku soo laabteen. Ciidamada dowladda ayaa marar badan sidan oo kale ugu dagaalamay Muqdisho, waxaana inta badan dagaaladooda sababa kala shaki, lacag baad ah oo la isku qabsado ama ayaga oo u kala safta qoysas isku haysta dhul. Sidoo kale dhowr mar ayay ku dagaalameen magaalada Muqdisho isla markaasina saraakiil ay iskaga dileen. Dhinaca kale, muxuu yahay sharciga cusub ee uu ansixiyey baarlamaanka Galmudug? Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ansixiyey sharciga dhismaha ciidamada booliiska Galmudug kadib kulan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka amniga gudaha Galmudug Axmed Macalin Faqi ayaa u mahad celiyey guddiga amniga iyo xuduudaha, sidoo kalena xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey sharciga dhismaha ciidamada booliiska Galmudug. In la helo sharciga booliiska Galmudug oo ay wasaaraddu baarlamaanka u gudbisay 13kii Oktoobar 2020 waa guul u soo hoyatay reer Galmudug, waana bilowga dhismaha ciidamada amniga Galmudug oo ku dhisma qaab sharci ahi, ayuu yiri wasiirka amniga Galmudug Mr. Faqi. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay wasaaraddu u mahad celinayso xeel dheereyaashii kasoo shaqeeyay sharcigan iyo madaxweynaha dowladda Galmudug oo kaalin muuqda ka qaatay. Dhinaca kale, haweeney Soomaali ahi oo hirgelisay warshadda ugu weyn Afrika ee soo saarta sokorta, haweeney Soomaaliyeed oo ka mid ahay ganacsatada ugu taajirsan Afrika ayaa waqooyiga dalka Uganda ka hirgelisay warshadda ugu weyn Afrika ee sokorta, waxaana xafladda furitaanka warshaddaasi oo dhici doonta Khamiista soo socota ay ka soo qaybgeli doonaan madaxda Afrika oo ugu horreeya madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, Dr. Issa Amina Hirsi Mooge oo dalka Uganda iyo dalalka kale ee dariska la ahay ka hirgelisay maalgashiyo kala duwan ayaa waxay ku guuleysatay inay Uganda markaan ka hirgeliso warshadda ugu weyn ee soo saarta sokorta, taasoo lagu magacaabo ATIAC, taasoo horumar iyo dhaqaale ku soo kordhin doonta gobolka Geeska iyo Afrikaba, ayaa lagu yiri warbixinta. Maalgashiga weyn ee ay Dr. Issa Amina Hirsi Mooge ku sameysay warshadda sokorta ayaa noqonaysa mashruucii ugu ballaarnaa ee laga hirgeliyo waqooyiga dalka Uganda, iyada oo la filayo in warshadda ATIAC ee sokorta ay gobolka Geeska Afrika ku soo kordhin doonto dakhliga iyo horumar ballaaran kadib markii la gaarsiiyo wadamada ku yaala gobolka Geeska Afrika. Amina ayaa horey dalka Uganda ugu hirgelisay warshadda sibirka iyo qalabka dhismaha ee lagu iibiyo magaalooyinka waddanka Uganda loona dhoofiyo dalalka kale ee gobolka. Waxa kaloo ay leedahay xarunta ganacsiga Oasis Shopping Mall ee ku yaalla xaafadda ganacsiga ee bartamaha caasimadda Kampala, iyo guryaha Laburnam oo ku yaalla Nakasero Hill ee deris la ahay aqalka madaxtooyada Kampala. Haweeneydani ayaa si weyn loogu tixgeliyaa dalka Uganda oo saameyn xooggan ku leedahay, iyadoo dhaqaalaha waddanka soo gala ay ka tilmaaman tahay maadaama ganacsigeedu aad u ballaaran yahay, isla markaasina ay tahay haweeneyda ugu taajirsan waddankaasi Afrika.